keluar sama kuat. Semua keluar sama kuat. Seri alangkah suram pilih dukisa. Semua kuat iyo, iyo pegati sukan. Ampal ya subangku selahe sama kuat. Ampal ya subangku selahe sama kuat. Kisi ashi, nafto da usate. Harami mada so malila. Kisi ashi, nafto da usate. Harami mada so malila. Iskoda dorsan kugu salane sama kuwa. Iskoda dorsan kugu salane sama kuwa. Kursi de hambar sam. Sono qoshe disa. Soli du mukta iste desturka. Desturka kugu salan. Kugu salane. Midni mo walani mo go wani mo. Alanimo, kobolimo, Islamimo, kugusalani, samo samiyo. Islamimo, kugusalani, samo samiyo. Sama kuwa, samo kuwa. Sama kuwa, samo kuwa, samo kuwa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ومر لباد يا تقرني ماذا سومالي لان هذه يا شير ويدين سو شيء شيء أوركات كين تقرني ماذا سومالي لان إن ما أنت وحي نوفر لذا مرتي أدو قالية إن مسز إن أدنى آدن إسماعيل آد ما كوس لوين إن مر وأدنى آدن إسماعيل إن وحنا نشعلينا نقاط. أول رئيسنا إن أريمك سابسنا قرني ماذا سومالي لان بعدما بقى أنو نهاي أورو. أتكين قرني ماذا سومالي لان إن مركا هدي إنه إن كهر إنه إن سؤال أه إن واحد عادي ما نده ويتو إن لقاقة هذا إنترفيو لقاقة هذا أو قلنا ذا فيه ويد وقاقة هذا أو هذا البدن هي خلاف ماركتي. إن دتك نحذو ذا أما دليجي هذا الله بدل دليجي إن أنك هاجت شوابه هي يدو أنك هاجت شوابه هي هي إن تها شواب تدوح ويان فرص قف كأدنى أذن قرنيا ده سؤال شيء نويدية بماها قف كأف سومالي كقرنيا أنا إنه دقي يستور بحنتيان بحيي ويان أو فهمه قفك أبرير يا إنه سومالان عارضه أو إسراه ده وربنا كشجنا إن قفك وركيس ويهي وران قيمة لهين مركا إن هرت قيمة سيسام بمية هين ويدد بسكدي إن يبان كسمية عن سومالان إيو أنا كشرفت هيدا لكن الحمد لله قيمة أنقرن كهيدا أولى يهي يكل سوني ده أمضى يدو أي وقبته iyo kalgacaylka umadeeda aanu hayo iyo dalkayga iyo qaranimadeeda Soomaaliland ayaa marba taa ka xogeyn marka wax waqtiga la iskaga lumiyaba maaha oo kuwaas isku dayay inay warbeena sheegaan qiimo la siiba ma marka wax u baahan in laga hadlo ma qadiyada Soomaaliland baan kaaga jawaabayaa qadiyada Soomaaliland iyo qaranimada Soomaaliland waa mid ku qoran boga dahabka ee taariikhda Soomaaliland. Soomaaliland waa dalka ugu daaweyn dalalkii Soomaaliland ee shisheeyu gumaysan jiray way ka daaweyn tahay dalkii Talyaanigu gumaysan jiray way ka daaweyn tahay dalkii Faransiisku haystay waxayna tahay Soomaaliland waddan mar walba xor ahaa oo aan marnaba gumaysi ahayn wuxuu lahaa Soomaaliland heshiis difaac buu Ingiriiska la lahaa protectorate مجا كاتل كاتل مانغارو سمالان جميسنا ماي ارق مد عد يمد مرو يمد هور يمد دمبتونا سمالان سيدي مركي انجريس كمحمد اي هور اي اي مانتنو تاي هدي اي تاي ها سوماليا يو دحمري سوماليا يو سمالان وحي اسكودين
inay sameeyaan isu kaalay oo laga filayay dalalka Soomaalida oo degan tahay oo dhan si inay isu timaado waa tii keentay shanta Soomaaliyeed in laysu keeno. Himilo wanaagsan bay waqtigaas ahayd, laakiinse maadaama ay tii hagaagi weyday oo ay noqon weyday mid waxtar u ah ummadda Soomaaliyeed oo dhan, Soomaalilandna ay leedahay waddan madax bannaan, ay tahay waddan madax bannaan oo ummaddeedu ikhtiyaar leedahay, waxay ummadda Soomaaliland ay garatay in heshiiskii maadaama himiladii wanaagsaneed ee hore iyo rajadii lagu galay ee hore ay noqon weyday inaanu dib inaan ka baxno oo aanu ka go'no Soomaaliya. Soomaaliya shantii la filayay tii ugu horreysay ee la isla midoobay Soomaaliland bay ahayd. Soomaaliland markii la heshiiyey waana Soomaaliland way ka go'day. Soomaalida kale iyagay u taallaa inay geesihii kale ee maxaan ku dhahay xidigta ay buuxin doonaan iyo in kale iyagay u taallaa, laakiinse Soomaaliland iyo Soomaaliya way kala go'een. waxaanay kala go'een 1982-kii waxay ugu horreysay ka kala go'een 1961-kii waxay kala go'een 1982-kii markii diyaaraduhu ay duqeeyeen shicibkii, maatadii, waayeelkii, guryihii ayay Soomaaliland kala go'day. 1991-kiina waxay noqotay markii dadka Soomaaliland degan ay ku heshiiyeen qabiilooyinka degan Soomaaliland, madaxda degan Soomaaliland, siyaasiyiinta degan Soomaaliland ay si wada jira burco 1991-kii bishii May 18-keedii ugu dhawaaqeen inay israaci Soomaaliya kii Talyaanigu gumaysan jiray ay ka go'deen oo ka noqdeen oo aanay israacaasu uu halkaa ku baaba'ay oo uu ku buray. Wadahadal hadday tahay waa laba dal oo jaara, dalal dhow iyo dalal fogba waa lala hadlaa, maadaama Soomaalilandna ay tahay tagarta leh oo ay og tahay Soomaaliland in keyska Soomaaliland ama garta Soomaaliland ay tahay mid adag oo xalaala oo ay xaq u leedahay. Soomaaliland mar walbaba waa u diyaar wadahadal dalka Soomaaliya si looga heshiiyo waxyaabaha naga dhexeeya. Xuduud baa naga dhexaysa, bad baa naga dhexaysa, cir iyo hawa naga dhexaysa, waxaa naga dhexeeya ummad jaara oo isu tallowda oo isla bayaca mushtaraysa oo sida dalalka kaleba aan ula hadalo. Jibuuti baan ula hadallaa, Itoobiya aan ula hadallaa, dalal kale aan ula hadallaa, dalka adduunka o dhan baan ula hadallaa. Wax naga hor joogsanaya oo naga noo diidaya inaan Soomaaliyana wada hadalo iyada oo madax bannaanida Soomaaliland-na mar walba ixtiraamkeeda iyo muqadasnimadeedaba ay leedahay. Marka intaasaan kaaga jawaabay hooyo, Soomaaliland waa xor, Soomaaliland waa dal madax bannaan, Soomaaliland jamhuuriyadda Soomaaliland dowladdeedii iyo dadkeediba meel bay goonaysa taaga Soomaaliland ay uga soo wada jeedaan. Aad baan idin salaamayaa, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Hooyo macan, ku daro legal case-ka Soomaaliland case-kaas fadlan legal case-ka Soomaaliland waan ogay inaad mashquul tahay in legal case-ka Soomaaliland in waxaynu nahay madax bannaan, dowlad madax bannaan oo magaranaysa legal case-keedii. Legal case-keenni maxweyna dariiqiisa markaynu wada hadallada Soomaaliland iyo Soomaaliya bilownay iyayna ka habboonayn inaynu madaxda Soomaaliland iyo laamaha Soomaaliland ee qaabilsan. Waad salaamantahay hooyo, nabaday. Thank you. Waa si fiican, aad baad u mahadsantahay. Adigoo arday ku sugaysood mashquul tahay, aad bay u mahadsantahay. Taasi waxay ahayd adna oo inoogu marti ahayd programka adkaynta qaranimada. Waxaa ahaantii waxaan ugu talagalnay in waraysiguna inuu magaranaysa uu taabto, laakiin way ka cudur daaratay. Waxay sheegtay inay mashquul tahay oo ay magaranaysaa shirar iyo arday ay sugayaan. Sababta li ajligeed waxa weeyaan su'aalahayagii aanu soo diyaarinay ee aanu ugu talagalnay haddaanu nahay ururka adkaynta qaranimada Soomaaliland. Waxaanu nasiib u yeelanay intaa inaanu ka helo Marwo Adna Aadan Ismaaciil. Halkani waxa weeyaan
برنامج كي أتكين تقرني ماذا سومالي لان أو هذه يشرودي سو شديو فروين أورك أتكين تقرني ماذا سومالي لان ورئيس يروج عبم بوها أدنى هذا الإسماعيل أنو لقى هذا النمر وأدنى هذا الإسماعيل وحن إذا نكون مهدنا قيادة من سدوان أكسن برنامج كأوتاجرتان ولا سعتان إن وحن إذا كرتشيني وحن إذا رتشيني يعني إن شاء الله خير يا برواقه سومالي لان دمان مدح إيه شعبة وحنقول رتشيني نهتان ونهاي أورك أتكين تقرني ماذا سومالي لان عسدي شرف الدنيا آخرها خير بنذير رجينا وحنو ذلنا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.